asalaam ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin saaxib ayaal kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii uu ugu dambeeyey libaan xasan show bog aan youtubka ku leenahay waqhtiyadan oo kale aad ka daawataan barnaamijkan waxaan doonayaa hal qodob inaan falanqayn iyo faallo badan ka bixinno wuxuanu ku saabsan yahay qaraarkii ay maanta golaha ammaanka ee qaramada midoobe ay ansixiyeen oo dhigayo in kasa laga dhaqangeliyo xabad joojin haddaba dhowr su-aalood ayaan ka jawaabi doonaa waxaana ka mid noqon doonaa kow qaraarkan horta maxaa ku qornaa laba maraykanka uu ka aamusay inuu u codeeyo oo labada dhinacba lama safanin maxay ka dhigan tahay iyadoo markii hore uu codka qayaxanee vito ga u isticmaali jiray inuu meesha ka saaro qaraarkii muddo lix goor ah golaha ammaanka la horgeeyey sidoo kale si guud muxuu oga dhigan yahay israel iyo xamas si gaar ahaaneedna isra'il iyo xamas muxuu oga dhigan yahay qaraarkan sidoo kale waxaan eegi doonaa haddii loo hogaansami waayo maxaa dhici doonaa iyadoo marar badan aada maqasheen golaha ammaanka ayaa laga sugayaa inay qaraar meelmaryaan sidoo kale waxaan eegi doonaa sida israil ay oga jawaabtay xamaasna arintan maxay ka tiri qodobadaas ama su-aalahaas ayaan barnaamijka oga jawaabi doonaa eebaweynaha dii o ciidmo waa habeen ay soo gelayso salaasa taariikhdun ay ku beegan tahay shan iyo labaatanka bisha saddexaad ee maarso labada kun iyo afar iyo labaatanka markala soo dhowaada haddii aad igu cusubtahayna subskribetaha iga ilaabin waxaan ku bilaabayaa si kooban weliba qaraarkan muxuu ahaa muxuuse dhigayay qaraarkan wuxuu dhigayey kow in muddada ramadaanka lagu jiro xabajoojin waarta laga dhaqangeliyo qaza taasoo micneheedu yahay haddii isbedel uusan dhicin labada isbuuc oo ramadaanku uu ka harsan yahay dagaalka meeshiisa ayuu kasii socon doonaa waa qodobka labaade in maxaabiista la isdhaafsado ama لسيداي واتنسى ده هذا إن جرجر كبناء دنيملا جارسيا مارينكا قزة سد هذا قضب أي كجري قراركا لكن أرنت سيدا آت كأهلو هذا الهي وحوي قضب لجب الدلي سعدي وجود بي كهر أنت عن قراركا أما موشين كالله عظيم أو قضب كاس ولب قضب ما هنا و إري جو حوي lasting يدو مركي هرالي استعمالي بامانينت n eraygaas maraykanka ayaa dalbaday in la bedelo oo markii hore qaraarkan waxaa uu ku qornaa ama waxaa ku qornaa in xabadjoojin joogta ah ereyga permanenta laisticmaalay xabad joojin joogto ah in laga hirgeliyo qaza maraykanku wuxuu yidhi maya ereygaas joogto ah halaga bedelo oo ha loo bedelo lasting oo micneheeduu yahay xabad joojin waarta afsoomaali ahaan sidii wararkeennii hore baan idinkula wadaagay war way siman yihiin laakiin falanqeeyaashu waxay u kala bedelayaan waxay leeyihiin midka joogtada ah micneheedu waxa weye dagaal dambe inuusan qaso ka dhicin laakiin ereyga dambe hadda la isticmaalay oo ah lasting ama xabadyoojin warta macneheedu waxa weeye in xili kasta dagaal uu bilaaban karo sidaas ayay dadka u kala dhigayaan marka maraykanka isaga taasoo codsaday in loo bedelo qaraarkan kuma jirin in xamaas la cambaareeyo qaraarkan wuxuu ka bedelnaa kii maraykanka isbuuci lasoo dhaafay uu golaha ammaanka horgeeyay ee laga diiday oo ahaa in xamaas la eedeeyey israa-iilnan waxba laga sheegin sidaas darteed si guud marka aan u fiirino qaraarkan xamaas wax badan oo lagu eedeeyey ma jirin waxoogaa wuxuu u muuqday qaraar dhexdhexaad ah waayahay qodobkeenna xigaa masu-aasheenna xita maraykanka aamusnaanta muxuu mxay maxay ka dhigneed shan-iyo <kung> toban dal ayaa u codeeyaa qaraar noocan oo kale oo golaha ammaanka la horgeeyo afar iyo toban dal ayaa qaraar kan taageeray in la ansixiyo maraykanka oo keliya ayaa ka aamusay yacnii muuna kasoo horjeysan muuna taageerin wuu ka aamusay aamusnaantan marka falanqeeyaasha waxay leeyihiin waxay banaanka soo dhigaysaa sida maraykanka uu nkhilaafka kala dhexeeyo netanyahu uu usii xoogeysanayo oo aamusnaantan waa fariin loo dirayo benyamin netanyahu oo ah warhooy inta aan ku caawin karo inta aan u isticmaali karo golaha ammaanka codka qayaa vito waan isticmaalay adigina wad igu e, mdaba aadiga tga kaamaaba kaaayad tl iadarteed ariin loo diray o xili kasta marykanka isbedeli karaa netanyah hadii sidaaad kusii socot taas horta ka dhigan tahay aamusnaanta n qaraarkanna wax weyn oo maraykanka uu diidanaa oo ku jirta ma jirto marka laga reebo in xamaas la cambaareeyo iyo qodobadaas mooye wax kale oo hadda weyn oo maraykanka uu oga hor imaan karo qaraarkan qodobadii ku qornaa ma jirin su-aasheena saddexaad si guud maxay uga dhigan tahay israil iyo xamaas waxay uga dhigan tahay isra-il in dagaalka ay joojiso inay ogolaato gargaar ka binaadinimo in khasa la gaarsiiyo تاس ايا لغو عدا دين بانك حماس نوحى حيوغر ديگان تاي ان لا سيد ان اي سيد دايا محابيس تاي قعان تاكو هايا وليبا قرار كان وحاكو قورنا سي شروط لاانا ان لا بدا دينا اي او سيد دايا حماس مركا يدنا تاسي اي اوغر ديگان تاي ان أه ان تاسوي حماس انت اوغر ديگان تاي لكن سيقود قرار كان لبادر النعب وقراعيا حماس وقراعيا إزرائيلنا وقراعيا سوهاشي نسد دحاد israel iyada marka si gaar aan no. u uh, fiirino n sida netanyahu uu wax u wado marka, no. marka no. no yes. la fiiriyo iyo qaraarkan soo baxay marka la fiiriyo ma iska hor imaanayaan si gaar ahaan u fiirino arrintaas yes way iska hor imaanayaan sababta iskaga hor imaanayaan waxa weeye dagaalka beyamin netanyahu in dagaal la joojiyo ma uusan rabin qaraarkanna wuxuu dhigayaa dagaalka hala joojiyo waliba dagaalka ha la joojiyo oo si joogto ah ma ahee labada isbuuc ee ramadaanka ka dhiman iyadoo lagu ixtiraamayo ramadaanka in la joojiye ayuu qorshuhu yahay saas darteed israel waxay aaminsantahay haddii labadaas isbuuc dagaalka la joojiyo in laga yaabo in heshiis kale lasii gaaro ila dagaal la joojiya haddana si si fud loogu soo laabto xoogaa way adag tahay marka israil benyamin taas jab ayay si gaar a ugu tahay waa tan labaade n benyamin wuxuu hub ahaan iyo dagaal ahaan u isticmaalayay arrinta n gargaarka waad ogeedaynuo labadii maalin ee si nabad ah gargaarka lagu qaatay waa kii israel ay dileen xubnihii xubnihii reer falastiin ee ka shaqeeyey in si nabad ah gargaarka lagu qaato marka n gargaar maadaama la yirhi hala soo geliyo khaza oo qaraarkan sidaas uu dhigayo israel taas iyadana jab ayay u tahay waayo meeshii labaad oo dagaal ahaan ay u isticmaalaysa oo ah in reer falastiin aan la gaarsinin gargaar iyadana meeshu ay ka baxaysaa saas darteed jab labaad ayy halkaas uga imaanayan waa jabka saddexaade waa dhanka maraykanka hadda ayaan ka soo hadlay oo ah mareykankii ay isku haleynayeen oo ka difaacaya golaha ammaanka ayaa muxuu ha ka aamusay arrinta waa jab saddexaad oa halkaas kala kulmayaan intaas iyo in kale ayaa israel kasoo gaartay qaraarkan golaha ammaanka xamaas maxaa kasoo gaara xamaas ana ahaan hadaad i weydiiso hal qodob ayaa kasoo gaari karaajab halkaasoo ah maxaabiista in lasii daayo xamaas halka arin ay ku gorgortamayso sidaan hore usoo sheegay waa maxaabiista maxaabiista mar hadday gacantooda ka baxaan iyadoon heshiis rasmi ah la gaarin iyadoon la dhihin xaba joojin rasmi ah oo joogto ah ayaa qasa laga dhaqangeliyey iyadoon taasi la dhihin hadii xamaas gacantoodaa ka baxaan maabiistan cid dhegeysanayso beri ma jirto cid dhegaysanayso beri ma jirto ma sheegin inay howlgal kale haddana xamaas qaadaan oo laba qof ama saddex qof oo kale haddana ay weeraraan oo ay qaataan o qafaqaf ay qafaashaan taas waa gaar marka arrinta ugu weyn taas weey laakiin gargaar haddii la yiraahdo waa waxay mar kasta ay ku doodayeen in gargaar shacabka la gaarsiiyo dagaalka in la joojiyo waa wax ay ku doodayeen siiba xiligan bisha ramadaan marka waxoogaa meesha lagu dhuftay xamaas ama qaraarkan uu ka taabanayo waa dhinacaas su-aasheenna kale waxaa weeye laazimiya in loo hogaansamo golaha ammaanka ee qaraarkan ka soo baxay laazimiya in loo hoggaansamo mar ay hadlaysay wakiiladda maraykanka u joogto ama safiirka maraykanka u joogto golaha ammaanka ee qaramada midoobe waxay tiri en go'aankan golaha ammaanka ma aha mid laasim ama waajib ay tahay in loo hogaansamo ma carabka oga dhacay wax oo qasad ee utiri mia inay qasad u tira aan ka soo qaadano qaad aday sidaas u tiri ma loo hogaansami karaa sharciyan hadii la yiraahdo waa laazim in golaha ammaanka go'aanka kasoo baxay loo hogaansamo laakiin haddii la yiraahdo qofkii xooggalah ayaa talinaya hadii la yirado cid u hogaansami karto markaa ma jirto isra'ilna gaashaanka ayay kuayay u daruuri kartaa haddii ay doonayso o kay haddii israel sidaas ay samayso marka maxaa dhici karaa waxaa dhici karaa waxaa weeye oo golaha ammaanka ay awood u leeyihiin waxaa weeye kow in cunuqabatayn la saaro isra'el laakiin mal iska saarayaa maya marka la arko in isra'el ay u hogaansami weyday qaraarkan cusub waa in haddana qaraar kale dib loogu celiyaa golaha ammaanka oo la yidhaahdaa qaraarkii hore israa'il ma aysan aqbalin sidaas darteed maxaan samayn karnaa waa in tallaabooyin cusub marka haddana la keena cunuqabatayna ka mid ah ciidamo in la geeya khazaa ka mid ah in hubka laga celiyo n muxuu ahay israaiil ayaa ka mid ah in madax badan ama siyaasiyiin badan oo isra'iili ah in laga hor istaago inay dalal badan ee aadan ayaa ka mid ah qodobadaasoo dhan a ka mid ah laakiin su-aashii isweydiinta madan oo meeshan soo gelaysaa waxay tahay macquul ma tahay marka in maraykanka uu an u u codeeyo qaraar noocaas oo kale hadii mar kale golaha ammaanka la horgeeyo maya maraykanka lagama yaabo inuu gacan u taago u yiraahdo israel ha laga mamnuuco ama cunaqabateyn hub ha la saaro maya si kastoy benyamin netanyahu iyo baiden ay isku hayaan <cin> sidaas darteed haddii israel ay amarkan hadda u hogaansami weydo oo beri dambe golaha ammaanka lagu celiyo qaraar kale oo ah israil way u hoggaansami weydee sharciyadee aan cunaqabateyn <true> kusoo rogno soo ma aha in loo codayo codayntaas maraykan ayaa meeshaas joogaa oo ma codaynayo codka qayaaxana uu isticmaali doonaa sidaasi daraaddeed si guud marka loo fiiriyo qaraarkan waxa keliya uu samaynayon waxaa weeye in uu cadaadi saaraa israil dalal badanaa hadda ku jeesanayaa qof kasta hadda wuxuu isticmaalayaa go-aanka kasoo baxay golaha ammaanka ayaa micnaha la tix raacaya marka cadaadiskaas ayaa dhici karaa mooye wax weyn oo dhici doono ama dhici karo ma jirto hadii isral ay u hogaansami weydo golaa amaana eeqaramaaidogo-aaaobaaugu daben marka iral arinta maxay ka tiri sidayse oga jawaabtay waa su-aa aada umuhiimsan isral inta aan la codayninba xitaa قرار كسو باها فيس كبا يمين نتنيا وحالو يري هدي مرايكا كو ندفاع وايو او عدك قيحان اي فيتوغ او استعمال وايو قرار كاس قولها امان كالهرقي إزرائيل هادان هاي وحان كنسالي دونا وفود دي مرايكا كان او دري لحين اسبوعيدا صوت سعودا يو حالا فيلي يي وفود إزرائيل يهين اي واشنطن سي اي اصوبان ديگان اما اي مرايكا كا اغصوبان ديگان balaanka iyo qorshaha ay u dejiyeen inay rafax ku weeraraan si maraykanka iyo israel ay oga kaashadaan qaabka rafax loo weerari doono marka waxay yidhahdeen annagana taas waan kansali doonaa waayo ma jirto dowladana taageeri weysay ng nagu taageeri weysay codka qayaxan ee vito ga inaan anagana la tashano markii golaha ammaanka ay ansixinta ay ansixiyeen qaraarkiina waxay yihaahdeen sidii horey aan u sheegnaya waan kasalnay wdii yahd hadii aa nhay aa udiri lahayn magaalada wshintn ee ariga dalka maryana ar sidaa w dhanka kae wararka aar waa leyiin benyamin ntanah wleyhay uma hogaansami dooni amarka kasoo baxay golaha ammaanka sidaa y ii wl waa sugi doonaa marka toos loo dhaqangeliyo qaraarkii maanta la ansixiyey iyo sidai israaiil ay noqon doonto intaas ka hor madaxda siday arintan ooga hadli doonaan ayaan daawadayaal isla sugi doonaa xamaas dhankeeda weli warkama hayno inkastoo xili hore ay tahay waxyaabaha kusoo kordhana waan idin la wadaagi doonaa sidoo kale iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmaro qaybtan aan toddobadaas ama sideedaas su-aal oga jawaabayy intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisi xiga allah u odala haddii uu raalli ka noqdo xar idin kaga tegaya sidaa siamaan alla